وفدقنا يا وحاه قامني يا وقاس عبد الله حاش فرع دي وحانا سعدال كيسا كوهلين يحبنا وكمدها أمباسدور عبد الرحمن نور محمد دينار إيانا بدون عبد الله قادي شدور وحانا سيوين لوغو سودوي قرانكا وقاس نوراي ربورتيا دقمد الروس مرابي حارون قوالاتكا قلقدود أمباسدور عبد الرحمن نور محمد دينار يا علي تويو أو لهلا يددك سودوي يا كهاللي وجيتك سعدال كودا مانتا مانتا نوحا أمني مد إنان لما يستيرنا إسلام مركاسنا أن iska wareysano islaana qaadano go'aano xubnihii shirka joogay ee hore u joogay waxaana lagu wehelin doono oo imaan doono madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheed iyo mufti ballaaran oo hoggaaminayo oo saacado kadib imaan doona waxaan rajaynaynaa in wax walba ay ku dhammaadaan si guula dhammaanteenna mataqaanaa hawshii dhankaana ay gabagabo ka tahay xamarna ka soo gabagabowday baanu u soconnaa oo madaxda dowladda oo madaxweynihii jamhuuriyadda soomaaliya uu nala wafdigan la socdo oo wafdigaana uu ka soo hormaray si uu mataqaanaa shirka natiijooyinkiisa ka soo baxay iyo inta u hadhayba in maaragtay uu talabixintii ugu dambeysa ka dhiibo marka waxaan marka uu dambayskii aan u mahadcelinaynaa bulshada iyo qubaasha iyo salaatiinta lagu soo dhaweeyey mataqaanaa garoonka diyaaradaha abukaato gurxan ayaa isna waxa uu ka warbixiyey halka uu ku dambeeyey wadahadalkii ahlusunna iyo dowladda soomaaliya ahlusunna waljamaaca iyo dowladda federaalka soomaaliya waxay maraysaa qaabkii ugu dambeeyey waxaana la isla qaatay oo dowladda ay go'aamisay in guddi heer qaran ah iyo guddi ahlusunna waljamaaca ah ay dhammaystiraan artiikalkii ka dhimanaa ee gogol u dhiggii heshiiskii ahlusunna waljamaaca iyo dowladda waxaa sharaf noo ah in maantay ahlusunna waljamaaca ay ka mid noqonayso ana ka midna tahay gogosha ku taalla dhuusamareeb maamulkana ay wax ka noqon doonto wafdigan ayaa ka qayb noqonaya wafuudda soo dhaweynaysa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo maanta soo gaaraya xarun goboleedka galgaduud ee dhuusamareeb kana qayb galaysa shirka maamul samaynta gobollada mudug iyo galgaduud ee looga dhawaaqay degmada dhuusamareeb nafiise xiise maxamuud tv ga caalamiga universal dhuusamareeb